بسم الله الرحمن الرحيم وحن جوجنا حنا جوجنا ما مدو بدو محمد او ايي وا وربحين عن دوان كسو بندقني يوتيوب كا ورعدي اس ان تي في نهر اوغا بخداي كنتي مامدا ايي حدنا لا جوجتا غير محمد علي ديريه oo kamida dadkii 14kii Oktoobar 2017kii wiilkeeda halkaas u dhintay wiil kale ah xabariyad waxayn oo cidda aabaheeda ahaana uu isaguna xanuun dartiis aabihi xanuun dartiis u dhintay maxamed diiri cali diiri maxamedna uu ahaa wiilkii yaraa ee reerkii maaragtay gacanta ku haay jaamacadda dhiganahay maamur bixintaada gabdho Soomaaliyeed oo waddanka Mareykanka jooga ayaa ka soo jawaabay xal yiraahda markii warbixinta daawadeen waxayna isoo wakiisheen inaan lacag ay maamulka gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso wakiil ay ka ahayd Safiyo Diiriye Safiyo Soomaali oo joogto waddanka Mareykanka iyo gabdho kale oo guddi ah ay lacagtaas isku soo ururiyeen lacagtu waa tan taaja lagu soo diray shilin soom waxaan kaaga soo dhigay si loo caddeeyo maxaa la yiraahdaa waa lacag $500 ah waa sida arkaysaan waa lacag $500 ah Safiyo Diiriye ayaa soo dhiibtay iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed oo Mareykanka ku sugan waxay ugu talagaleen reerkaas iyo caruurtaas agoonta ah waana $500 waa arkaysaan haduu ilaahay yiraahdo marka maamul waxaan rabnaa dubadiina adiga kugu wareejina lacagtaas haduu ilaahay yiraahdo oo aad naga gudoonto caruurtaas marka adigana inaad sheegto inaad lacagtaas iska xisaabiso aan u sheegto inaad lacagtii heshay asalaamu calaykum salaam annaga horta waxa waayo dad ilmahaas saakiinta hooyadood eeda labaad aabbahana waxaan u ahay xabanyar labaad si fiican maanta hadda ilmahaas afar hadda waxa waaye habarta iyo saddex dhagala iyo hal buulooya ama intaa si fiican shantaas kare qabtaa wixii laabaadagta u adnaa marka waxaa weeye horta intii loo kaalmayda ilaahaahadda waxay soo dhiibteen ilaahna waxaa ka baryay waxaa la yidhaa intii lagu helay intii laga helay intii gudbuday hadallada iyo intii soo dhiibtay intuu waa mahadsan yihiin maalin maarta soo qaad oo barakaa dadkaad waala macduul labada guul iyo gabadho maskixiyad iyo xaqiijigi